xaqbandhiga horta aniga naftigeeda colaad xuseen baa laydhahaa. Adiga laftaa magacii watabe? Haa, colaadka naftigiisa magaciisan dhahaa ma leeyah. Xilli oo dagaal uu jiro maa dhalatay? Saasa waay, saas waay. Soomaali dagaal waa jiri jiri qabiil qabiil waqtiga aniga dhalaan hadda 15 jira. 15 jirtaa colaadow? Soo dhowo, waay arrimahaada ka waran. Haa, colaadow marka marka waqtiga colaadan dhashay. Haye, iyadoo lays dilayo lays jafayo. Haa, marka dagaalkan Soomaali ka jira lagu daalin waa iska soconaya, waayo dadkaa dad muslimiin waay. Ilaa aayadda qur-aanka siday dhahday, ilaa lagu noqdo millata diinta lagu noqdo mugu xagaaga malah. Waagaag, adigu markaad waay arrimahaada kaashatid, haddii dadku caqligooda kaashado, allooda awoodda leh ay kaashadaan, miyaan wax la xallin karin bay kula tahay? Wallaahi xalliddu waxay ku xiran tahay dadkii dhibka loo geystay, masal loogu geystay, nin walba waxaad u geystay, qabiil loogu geystaa, hansababa dhaca ahaaya, laliida ahaaya, waxaas qofkii diyaar u ah war xoolihii bay muslimiintii kii xoolo ka dhacay waan celina, kii si kale qofkii ku galay oo dilig saaran wuxuu isku bixinaa, qofka inta la helo uma malaynayo. Waa gartay. Marka la fiiriyo hadda rag badan baa qabiil hortaagan, qabiil inta hortaagan in hubla haysana waxa ka meesha meesha ka imaada mara. Awal dadku way hubaysanayeen, waxaa la lahaa hubka see looga qaadaya, maalmihii ugu dambeeyeena waxaan maqlayna waa la hubay. Arkiisid oo Africa AMISOM la dhahaya, wadamayaasha aan kulligooda ta UN ku jirta Soomaaliya inta xal ka imaada ma rabaan. Waa gartay. Diyaar uma aha, hadday maanta Ethiopia ahaan lahayd waa u hiilin lahaya. Marka maxaa ay u fahmi la'yeen caqliga aawe? Waxaas waxay yeelahay waddankan waddan muslim, boqolkii boqol waay dad isfahamsan, waa isku luqudda waay. Rwanda iyo Burundi Rwanda waa oga dad islamayna Hutu iyo Tutsi. Ha, waa la dhexgalay, waa la dhameysoo ma ahayn? Aad iyo aad. Ma aka sugin intii UN iyo waxay humanitarian grounds inta Soomaaliya lagu xalliya, aka sugin ma la raba, waa waxa loogu danaynaya waddan kale. Aad iyo aad. Ugu dambeystii colaadow, meesha aad ku dhalatay waxa ay tiri berigii dagaalaa ka jira aan dhashay, hadda meeshaas nabad miyaa mise dagaalaa ka jira? Ani waddankii waa kasoo baxay, waddankeygi aan ku jiraa gobolkan NFV-ga aan ku dhex jiraa, waddanka duuba dagaal ka dhacay oo saantahay waxba ka imaadayn dhibaa jira mogtahay. Aad iyo aad. Marka ilaahay nabad aa ka keena waddanka, ilaahay umaa ku xirinta wax kale ku xirin mada Soomaaliya, hadduu ilaahay nabad keena waa agaagi. Aad iyo aad aa umaadsantaa colaad, adoo barnaamijka igala qayb galay xoogaalna ah xilli colaadeenda dhashay, aadna ii sheegta magacuunu sidaa ku yimid. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka colaadda Soomaaliya salka halkay ku hayso iyo dib u heshiisiin maxaa loo gaari laaya.